burburkii dalka muddada dheer ku habsaday waxa uu ragaadiyey horumarkii kala duwanaa ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Haatan marka aad dhex socoto qaybo ka mid a caasimadda, waxaa kuu muuqanaya isbeddel ka duwan midkii ka jiray 30 sano ee lasoo dhaafay. Hal abuur, goobo ganacsi aan horey dalka uga jirin, alaabo casri ah iyo waxyaabo kale oo ku tusaya horumarka waqtigan ay kusii tallaabsanayso caasimadda Muqdisho ayaad arkaysaa. Waxaana inta badan kaalintaasi horumarneed lagu sheegaa inay dalka kusoo kordhiyeen dadka dibadaha aaday ee dalka dib ugu soo laabtay, loo yaqaano qurbajoogta, kuwaasi waxyaabo ilbaxnimo ganacsi aan horey dalka uga jirin kusoo kordhiyey. Jawaahir Barqab waa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, waxayna ka mid tahay dadka qurbaha kasoo laabtay. Waxay sharaxaysaa waxa qurbajoogta dalka ay kusoo kordhiyeen. Waxaan aaminsanahay marka shaqaalaha shaqo abuur ay sameeyaan, waxyaabo badan ay keenaan meelaha fruitska u aragtay, cabitaanada hadday noqoto, tagaweyada, deliveryada la sameynayo, wax badan ay keeneen, shaqo abuurro badan ay sameeyeen. Ganacsi waa hantida ugu badan oo hadda marka aragto waddada Maka Almukarama inta ugu badan ee ganacsi ku taalle goobo gabdhaha qurbajoogta iyo wiilashaba ay soo celiyeen waa wax weyn oo lagu faani karo, oo runtii aan ku tilmaami karo inay yihiin bulshada Soomaaliyeed kuwo wanaagsan oo runtii waddankooda jecel. Waayo waxaa jira qurbajoog badan oo Soomaali ah oo magaca Soomaaliyaba aan jeclayn. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoog iyo qorraxjoog ma kala laha dadka dalka dib ugu soo laabtay iyo dalka dadka joogay, oo runtii aan isleeyahay aanu hal midoon aaminsanaa jirto awoodaha iyo opportunity-ga badan iyo fursadaha shaqada in la siiyo dhallinyarada waxbaratay ee waddanka aan ka bixinin xaq ay u leeyihiin. Laakiin haddii la yidhaahdo qofkan waa qurbajoog, aniga ilmaha aan dhala oo xagga aan ku korinay oon ku soo barbaarinay ayaguna xagga waxba kama helayaan, waa afrikaan Soomaali ah waddankayna kusoo noqonayaan. Marka waa in ilmaha la walaaleeyo oo noloshooda la wada dhiso oo aan la dhihin qurbajoog iyo qorraxjoog, dadka Soomaaliyeedna in la dhaho qofka Soomaaliga ee waddaniga ee dalka anfacayo in kuwaas lagu tilmaamo. Inkastoo aan la dafiri karin horumarka ganacsiga dadka aan dalka marna ka bixin, ayaa haddana waxaa la sheegaa in ilbaxnimada ganacsi iyo isbedelada hadda soconaya ay hormuud u yihiin dadka qurbaha kasoo laabtay. Mid ka mid a ganacsatada ayaa qaba in waxyaabaha casriga hadda dalka ku cusub ay tahay fikir qurbajoogta ay ka keeneen dibadaha. Wuxuu ka mid yahay calaamadaha horumarka dalka qurxinta iyo bilicda ganacsiga, wuxuuna ka mid yahay adeegyada dadka dibadda ka imaaday oo qurbajoogta horumarka ee sameeyeen kusoo kordhiyeen ilbaxnimo iyo horumar iyo oldi waxaa la adeegsan jiray artis gacanta ah fikiradan iyo waxyaabahan oo dhan wax dibadda laga soo qaaday waaye, iyo horumarka ganacsiga adduunka ka jiro ee la xirantahay kambaniyaal waaweyn ee waxay la tahay partner. Intaas waaye marka horumarka ganacsiga. Fikirka waxaad keenay dad oo Soomaali ah qurbajoog iyo dad inta ku nool labadaba iskugu jiro iyo tiim baxay oo horumarkii adduun ka jiro connecting la sameeyey. Hadda heer waxaan maraynaa aan adeegsano mashiinada casriga ah. Fartuun Xasan waxay ka mid tahay dadka ku dhaqan Muqdisho, iyadoo ka dukaamaysanaysa goobaha casriga ee loo yaqaano supermarketyada, ayay kula talisay qurbajoogta inay maal gashadaan dalkooda, horumarka caasimadda Muqdishona inay ka qayb noqdaan mar waliba. Isbeddel fiicanay samaynaysaa magaalada. Dad waxaa jira badan oo ka aaminsan fikir qaldan, laakiin waxaa u sheegi lahaa inay magaalada horumartay oo aragtaan supermarketyadan oo sida caalamku ugu habaysan banaankeeda u baxay, sidoo kale laamiyadii horumar badan ay magaalada samaynaysaa. Waxaan dhihi lahaa qurbaha kasoo tago waddankiina usoo laabto idinka dhista dal walba dadkiisa dhisa. Haa, somehow way jirtaa qurbajoog badan oo waddanka imaatay, ganacsiyo badan abuureen, laakiin weli waxaa dareemaynaa inay naga maqan yihiin in badan. Waa un baahanna aqoonyahane oo waddamada dibada iyo meelahaas fogaan. Waxaan dhihi lahaa kusoo laabto waddankiina maalgashta idinka quruxsada ka jirin waayadan dambe kusoo kordheen. Waan ku faraxsannahay, waxaan rajaynaynaa inay sii bataan insha allah. Onkod Aadan, Shabeelle TV, Muqdisho.